halkan waa bartamaha xeebta Lido ee magaalada Muqdisho oo maalmaha fasaxa ay u soo daawasho tagaan kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimaada xaafadaha magaalada Muqdisho. xeebta Lido waa meel aad u qurux badan, jawi ahaan ku wacan nasiinada iyo dalxiiska. maalmaha Khamiista iyo Jimcada waxa u soo damaashaa taga kumanaan dadweyne ah oo isugu jira dhalinyaro iyo dad waaweyn si ay uga nastaan waxbarashada iyo shaqooyinkii toddobaadka intiisa kale la soo waday. dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan u yimaada xeebta Lido. qaar ka mida waxay u yimaadaan inay ku dabaashaan, qaarna waxay u yimaadaan inay banooni ama kubad ku cayaaraan, halka qaar kalena ay xeebta u yimaadaan daawashada milicsiga ilqabadka leh iyo qaadashada neecawda udgoon ee ka imaanaysa badweynta Hindiya. Axmed Deeq Maxamed Axmed waa wiil dhalinyaro ah oo isaga iyo koox uu hogaaminayo ay dadka ku maaweeliyaan xeebta. Axmed Deeq waxaa Lido looga yaqaanaa atooraha Muqdisho, waxaana isaga iyo kooxdiisu ay dadka u soo bandhigaan egshumo cusub oo ay u riyaaqaan dadka daawanaya. atooraha Muqdisho waxa uu ii sheegay in jimco walba uu yimaado xeebta Lido si uu dadka u maaweeliyo. sidoo kale wuxuu codsaday in laga taageero sidii uu ku noqon lahaa atooro caan ah oo dunidoo dhan laga yaqaano. wallahi horta aniga koox dadka lacag ka qaata ma nahno. horta markaa magacayga ku sheego, magacayga waxaa la Axmed Deeq Maxamed Axmed oo ku dhashay degmada Gaaraan xaafadda Wanageele. soo markaa waxaan ku magac dheerahay atooraha Muqdisho. markii jimco walba halkaan imaadaa groupna waan nahnay, laakiin in yaro khulaas soo wataa si aan dadka u maaweelino baashaal iyo bandhig oo ugu sameeyo jimco walba. dadku wallahi wax naga soo gal ma leh, kaliya waan amaanaan oo kaliya waxay dhahaan keep going brother, wallahi talent aan leedahay maasha Allah. insha Allah one day waxa waaye waad ku guulaysanaysaa, rajada warmaysa intaas oo kaliyan ka hayla hadda. subaxdii wallahi 2 saac ka soo kaca sida qof ballan leh camal, 1 saac iyo 2 saac ka soo kaca asxaabta kala soo maraan. ninkan xeebta oo asigo meelaan oo degan yahay, laakiin aniga degmada Kaarana ka imaada waan bilaabno ilaa khudbada markay soo saacadan oo kale khudbada soo dhawaadaan ku gaarnaa. maasha Allah horta waxaan jeclahay horta magaca Soomaali waxaa la rabaa wadan walba atoor uu leeyahay oo ay ku faanaan, oo banaanku haddii noqoto Buljum, haddii noqoto jacayl ama filman dareen leh. soo marka aniga waxaan rabaa in aan Soomaali qofku oo maanta ku faan lahayd dhiilad atooraha Soomaali u joogo oo looga baqi lahaa sida Hindiga kale ku faanaa atoorayaashooda in Soomaali ay ugu faanaan. bulshada Soomaali weyn oo idil meel walba joogto waxaan ka codsan lahaa haddii noqoto dhanka dawladda, haddii noqoto dhanka maxaa la dhahaa shacab weynaha Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqi lahaa inay soo saacidaan garab ay nagu siiyaan hawshan aan wadno. haddii nolol jecel in horumar arrin gaarno in nagu caawiyo, haddii noqon lahayd computer ama kaamirooyin, haddii noqoto kharash, haddii noqon lahayd xataa waxa u baahan director sheekooyinka noo sameeyo, hadday jiraan studio caana inayna caawiyaan oo kilibada naga qabtaan oo si aan horumar u gaarno. dhinaca kale qaar ka mid ah dadweynaha u soo damaashaa taga xeebta Lido oo aan la dhex qaaday mikrofonka TV-ga codka Bariga Afrika ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna farxad ka muujiyeen amniga xeebta Lido oo ka wanaagsan sidii uu ahaan jiray sanado ka hor. bismillaah, magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Cabdi, waxaan halkaan u imaaday damaashaad. degmadee ka timid? degmada Yakshiid ka imaaday. maalintii kugu horeyso aad timaadaa mase mar walba timaadaa xeebta Lido? mar walba imaadaa oo ku damaashaadaa maasha Allah. qofusi u imaanaa damaashaad. ana waxaa u imaaday inaa maalimaha jimcada iskaga baashaalo, iskaga dabaasho aa u imaadaa. maanta waxaa soo aaday sawira ku galaa daawasho xeebta macaana daawana. Muqdisho waa nabad, hala imaado xeebta Lido waatana aan ku caweynno, aan ku damaashaadno. magacayga waxaa Xasan Isaaq. meeshaan waxaan u imaanay inaan ku raaxaysano. waxaan ka imaanay Sacuudi Carabiya, waxaan u xiisnay baladkeena, waan ku faraxsanaa. laakiin hadda ka bacdi insha Allah waa imaanaa jimco walba. goorma Sacuudi ka timid? 2014. caruurta wada maxaa u soo waday maanta? inay baashaalaan farxaan, madaxooda la u soo baxay. way ka waran isbedelka xeebta Lido sanadahan dambe iyo sanadii hore maxaa farqi u dhaxeeya? sanadii hore ma aan joogin, baad igu horeysa tan waa ka helay. wallahi jawi fiican oo qabow farxad dareemaya. halkan waxaan u imaaday in aan dawaashto, aan jawi bedeshto oo micnaha biyaha magaalada waa biyo inta badan waxa lagu magacaabaa biyaha badda Lido inay daawo yihiin. si aan u dawaashto aan asxaabteydana nolol fiican la qaato. aanu imaaday magaciigan waa Faarax Aadan ku magac dheer Faarax Qoryooli.
degmadee ka timid oo magaalada muqdisho ka timid degmadii Yakshiid gobolka Banaadir waayahay jimco walba miyaa timaadaa mise maanta kugu horeysa liido maya waa markii oo muddooyin fara badan ay imaaday adi badda liido marar badan ay imaaday jimca dhaxdan ka bixiya hal jimca kadib waan imaadaa farxado fara badan waxaan arkaa waxyaabo fara badan oo micnaha aanan meelaha qaar aan ku arkin aan arkaa Siciido Maxamed Xasan waa hooyo haysata 5 carruur ah dhawaan ayay ka timid dalka Yemen waxayna hadda xeebta liido ku iibisaa doolasho iyo shaah si ay ugu maareyso nolosha carruurteeda waxay sheegtay in jimco walba ay timaado xeebta liido isla markaana ay asbuuca intiisa kale nolosha carruurta ku maareyso waxay jimcadaas ka hesho xeebta liido magacayga waa Siciido Maxamed Xasan inta waxaan ku gadaa doorashadaas iyo jaakadaas iyo shaahasaan gataa iyo dharkii moobeeladan qabtaa maya dharka aniga qofka badda galaanka aan ka reebaa waa u celiya markoo soo baxan dharkii soo qaadana ijaar waa jimcada kaliya imaada aan jimcay khamiis ma imaada meel dheer aan deganahay ceelashaan deganahay wallaahi alxamdulilah kolay horta qofkii soo dhaqaaqo arزaq bayna saaqeena la mugtaa qofkii soo dhaqaaqa ilaahay wax u mooynaay qutulyoonka waa ka helnaa alxamdulilah wixii aan jimcadii iyo khamiista jimcadii aan inta ka helo iska sii bibishtaa markay iga dhamaatana jimcadii waa isbuuciyaan ku gaara deen ku gaar waa alxamdulilah Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye TV ga codka bariga Afrika